munaasabadan oo goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan ayaa ujeedkeedu ahaa mid xarunta tala soo jeedinta soomaaliya ee abaalmarin ku guddoonsiinaysay shirkadda isgaarsiinta hormuud oo dhowaan u dabaaldegtay sanad guuradii 20aad waxaana abaalmarintan loogu magacdaray geesiyaasha soomaaliyeed saciid jaamac qorsheel guddoomi ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta ayaa sharaxay muhiimadda ay abaalmarintan u leedahay shirkadda hormuud waad aragtaana waa 11 bay maraysaa marka waa calaamad su-aal ba xagga dambe kaga xiran waxay tahay yaa 2 noqonaya waa inoo taalla kulligeen yaa 3 noqonaya yaa 4 noqonaya waxay noqonayaan dhakhaatiirta waxay noqonayaan jaamacadaha waxay noqonayaan shirkadaha waxay noqonayaan shakhsiyaadka siyaasiyiinta kulli meel maqan ma jirto marka waxaan rabnaa inaan inaguna isku dhiirigelino waxa dhabta ah ambaasador cabdiraxmaan nuur diinaari afhayeenka xarunta tala soo jeedinta ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha hormuud ay ku mutaysatay in abaalmarintan la guddoonsiiyo shirkaddan waxyaabaha kale annaka aan aad ugu qanacnay waa doorka ay kaga jirto arrimaha samafalka xilli kasta oo dalku dhibaato ka dhacdo hadday tahay daraad way u gurmataa hadday tahay abaar way u gurmataa hadday tahay dad masaakiina oo dhibaataysan way u gurmataa waxaan baahnay malafkeedii ku saabsanaa koroonihii markuu dalka ka dhacay shirkaddu waxay keentay warshad markii loo baahday oxygenka mishiinada loo isticmaalo shirkadani keentay oo oxygenkii kaga furatay dad badan oo u dhimanaya oxygen maareeyaha hay-adda tayadhowrka soomaaliyeed cali yaasiin gurbe ayaa sheegay in hormuud ay u qalanto abaalmarintan iyo kuwo kaloo badan waxaa dheerman yihiin ee waxaan nahay ganacsato ay hormuud gacan qabatay waxaa ka mid a in la dhaho sicid diiriya filaya waa joogaa dad badan oo dhallinyaraana waa joogaan oo runtii aadan ugu faraxsanahay inaad gacan qabateen dhallinyaro soomaaliyeed oo ay maanta bedeli doonaan dadka odayaasha ah oo hormuud iyo inta kaleba waxaan kaga faa'iidaysanayaa abaalmarintan mid ka badan aad leedihiin waana rajaynayaa aakhirana inay idinkaga horeyso axmed macalfiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamuud cabdinaasir beenabeene wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda dastuurka xasan macalin ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadan hadalo ka jeediyey munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan u soo qabatay una haysa waqti adag soo shaqaysay anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi ma dagaal bay galeen dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkaanu ku jira iyo hadda midkay ku jiraanba bogaadin waxaa mudan tiimka saaxiibada maxaan ku dhahaa xaruntan ee caawa xafladan quruxda badna qabatay horta aad iyo aadaa u mahadsan tihiin dhaqan cusub iyo jid cusub ayaa dadka soomaaliyeed tusiisaan inaad u qabateen waa mahadsan tahay xaflad ah oo aad dhahdaan abaalka ay mudanyihiin hormuud inaad sheegtaan nafteedaaba dhaqan cusub oo soomaaliya aa baraysaan ay tahay horta waa mahadsan tihiin sharaf iyo karaam aad leedihiin maadaama aad soo jeediseen walaalihiin aad u garateen jid cusubna aad bilowdeen oo ah dadka soomaalidu wanaag inay isku abaal sheegaan daartay qofkii yidhi waa kuraacsanahay bulshadeedu negative baa ka batay laakiin sunnatan sayi-atan waa dadaa dadka baray waxaas in dadka wanaag la barana qofkoodu la barana sunnatan xasanatan waaye guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi ayaa sheegay in shirkadda hormuud ee dadka soomaaliyeed garab istaagtay waqti ay u baahnaayeen gurmad hormuud hambalyo waa kuu hambalyaynaynaa waa idiin hambalyaynaynaa guudaha aad ummadda soomaaliyeed u soo qabatay ee la sheegay waa idinka hambalyaynaynaa waxaan kaleen u hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa oon dhiirigelinayaa hay-adda ama xafiiska tala soo jeedinta ee soomaaliya
anigu waa laba jeer waxaan maqlayaa arrintan oo ah qiimeyn cidii ay samaynayso. Mar waxay ahayd qolaa qortay buug la yidhaahdo xusuuso kuwii xabaalgalay. afartan iyo toddoba xubnood oo Soomaali ah oo qiimo ku lahayd dalkan kolkay noolaayeen ayay buuggaa ka qoreen, taariikhdoodiina ay xuseen. Tan labaad waa tan aynu caawa u fadhino. Cabdixaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa ugu dambeyn abaalmarin loogu talagalay Hormuud guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf. Cabdiqadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.